madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa xariga ka jiray bangi cusub oo Islaam Bank ka furay wadanka Uganda oo noqonaya bangigi ugu horeeyay Islaamiga ah ee laga furo dalkaasi munaasabada daafurka oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ka qayb galay kasoo madaxweynaha Uganda iyo masuuliyiinta dalkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Djibouti Mudane Maxamuud Cali Xuseen maamulka sare ee Islaam Bank iyo kumanaan ka tirsan muslimiinta Uganda Islaam Bank oo 2008 la aasaasay ayaa xaruntiisa ugu weyn waxay ku taalaa wadanka Djibouti xarunta cusub ee uu ka furay wadanka Uganda ayaa ku biireysa barnaamijyada uu bangigu ku leeyahay wadamo badan sida Kenya, South Sudan iyo Malaysia. Madaxweyne Museveni mar uu ka hadlay arrinta bangiyada Islaamiga ah ayaa yiri: "Markii ay sheegeen in bangi Islaamiga uu rabo inuu xarun ka furto Uganda, waxaan u sheegay inaan wax dhib ah ku qabin oo loo fasaxo waan sababtaan hadda u heysano Islaam Bank." Mudane Museveni ayaa intaas ku daray: "Bangiyada Islaamiga waxay awood u leeyihiin inay si weyn uga qayb qaataan horumarinta dhaqaalaha Uganda." Iyina soo jiitaan muslimiin badan bishii September ee sanadkii horeeyay ahayd markii uu bangiga Uganda siiyay Islaam Bank shatigii ugu horeeyay ee bangiga Islaamiga ah la siiyay kadib markii baarlamaanka dalkaasi uu ansixiyay sharciga ongalaashaha bangiyada Islaamiga ah Sheikh Kikoso oo ka mid ah culimaadinka reer Uganda ee ku nool degmada Wakiso ee bartamaha dalka Uganda oo ku hadlay magaca muslimiinta ee ka soo qayb galay furitaanka bangiga ayaa uga mahadceliyay madaxweyne Museveni daneenta muslimiinta iyo inay u suurto gashay iyo inay helaan nidaam bangi ku saleysan mabaadiida Islaamka wasiirka arrimaha dibadda Djibouti Maxamuud Cali Yuusuf oo ka mid ah masuuliyiintii lagu casuumay xafladda daafurka ayaa aad u bogaadiyay Islaam Bank hamigooda ku aadan inay isu balaariyaan guud ahaan qaarada Afrika iyo wadamo badan oo adduunka ah ugu dambeyn gudoomiyaha gudiga sare ee bangiga Islaam Ibrahim oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadka soo dhaweeyay bangiga ay ku jiraan gudoomiyaha gudiga sare ee bangiga Islaam Bank Ibrahim oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadka soo dhaweeyay bangigan ay ku jiraan kuwa aan muslim ahayn oo ka helay nidaamka bangiga ee ku saleysan mabaadiida Islaamka Bashir Bashir Cabdi Soomaali KL TV Muqdisho Wafi waa application casri ah oo si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC Plus Jeb حوالد تاج بنجيغا ياديغا اسغارسين توكو سهلايا إن الصومالي قيمة جبن كسو عكرتو وافي وحادكو استعمالي كرتا قده هدالكا يدافها دوندا كالسو ديقبلي ستور أما بي ستور وافي اسكو حراها غرب جوكتا يغران جوكتا انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هاي 12 ميجا بايتس بير سكن اينا لسعودان رسيفر اي كجران انك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة سلام سومالي بانك وحو أذيق مشار بحين تكسو كرديها بعصب و أونلاين أه إي بيرول وحو كو فضينا يا إن أتسي أونلاين أكو بحيسو مشار كشغالة هاقا كاسو كو أغلانا يا إن أتسو دير توميل كاستيو دادون كاكجوكتو سلام سومالي بانك waxa ka go'an inuu ka caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo